ayaan caawa waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto, mucaarad iyo muxaafid oo fursad u hesha inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxaan taariikhda ku geli doonaa sida aan u ilaalinno qarannimada, madax bannaanida, sida aan u ilaalinno hantida qaranka, ugana fogaano musuqmaasuqa, sida aan u ilaalinno midnimada, sida aan u ilaalinno xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed.